bismillaahi raxmaan iraxiim halkan waa nuxurka waerarka waxaad kusoo dhawaataa warar falanqeyn warbixin aynu baahinno halkan aanu kusoo gudbino waxyaabahaad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idiinsoo gudbin doono daawadayaasha inugu xirano waxaa ka mid noqon doonaa barnaamijkanna aan idiin kugu soo gudbin doonaa aafaahiin ayaa waxaa kasoo baxayaa nin weerar iskuday ka geystay muqdisho iyo laba habeen ah oo la socday oo iyagu qorshaha si qeybka ahaa oo gacanta lagu dhigay waxaan soo gudbin doonnaa xubnahaasi halkee ayaa u qorshaysnaayee inay weerarka ay ka fuliyaan halkeysa lagu qabtay barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonnaa kuna falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dhacdadaasi sidoo kale barnaamijkan waxaan soo gudbin doonaa tacadiyo loo geystay barakacyaasha puntland oo la cambaareeyey xukuumadda deni ayaa lagu eedeynayaa in ay tacadiyo u geysteen dadka barakacyaasha ah waxay doonayaan ui barakacyaashu ku hayaan waxaan soo gudbin doonaa haweynaysa arxandarraa u dishay wiilou dharay seygeeda oo lasoo qabtay xacdadaasi murugadalena waxay ka jaagan tahay muqdisho ama soomaaliya soo dhawaaday qodobada iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan halkan waa nuxurka weerarka hailmaaminaad lee gareeso oo aad la wadaagta saaxiibada daawade haddaynu ku bilowno faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxeysaa nin weerar ka geystay muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay isaga iyo haween la socday baabaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid a degmada hodan ee gobolka banaadir kaasi ooay markaasi guur ka sheegteen saraakiisha ammaanka howlgalku wuxuu yimid kadib markii bamgacmeed lagu tuuray bar kontarol oo ay ciidamada ammaanku ku leeyihiin xaafada jaamacadaha ee degmada hodan waxaana kadib xigay howlgalka dabatag ah oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka aa markaasi ciidamadii la weeraray saraakiisha laamaha amniga ee gobolka banaadir ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka ay sameeyeen ay kusoo qabteen ninkii ka dambeeyey tuurista bambada islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah si looga qaado tallaabo adag oo sharci ah sidoo kale rkawararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamada ay markaasi gacanta ku dhigeen ninki weerar ka geystay oo ay kusoo qabteen laba haweena oo uu sheegay inay kala shaqeeyeen weerarka kuwaasi oo iyana laga soo qabtay xaafada haanta dheer ee degmada daynile geysta kale saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in weerarkan loo adeegsaday bamgacmeed uusan geysan wax khasaare ah wuxuuna markaasi dhacay xilli aroor horeeta ah caladdu ayaa haatana mid degan macana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka isaga markaasi kala goosha halkaa maalmihii dambe ayaa waxaa muqdisho ka socday howlgallo amni xaqiijina waxaanu ugu dambeysay oo ay ciidamadu fashiliyeen weerar toos ahaa ooay al-shabaab damacsaneyd inay kusoo gaado beerta nabadda kadib markii la qabtay qaraxyo ama jaakadaha loo adeegsado qaraxyada ama isqarxinta iyo kooxdii markaasi fulin lahayd weerarkaasi bahalnimada ahaa kaas oo markaasi la fashiliyey amniga magaalada muqdisho ayaa si weyn isu bedelay kadib qorshe cusub oo ila timid dowladda federaalkah ee soomaaliya waana ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo falal amni darro oo ka dhici lahaa gudaha caasimada soomaaliya si kastaba soomaaliya aya haatan ku jirta xaalad dagaal aana qeybo badan oo ka mid a gobollada dalku ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda al-shabaab iyada oo dhowaan uu si rasmi a u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab sida kolosii horeyso uu sheegay madaxweynaha soomaaliya si kasta oy xaaladda noqoto daawadayaasha sida tooskai noogu xiranow muqdisho waxaa markaasi baraha koontarool ee markaasi magaalada inteeda badan la geeyay ciidamada e nabad sugidda booliiska iyo kuwa booliisioo militara ah taasi oo markaasi keeneysa in ay markaasi baaris badan lagu sameeyo dadka ama markaasi gawaarida gudbaya halkaasi haweeney waxay si arxan darro ah ay u dishay ilmuhuu dhalay seygeeda oo -so lasoo qabtay ciidamada ammaanka ee dowladda soomaaliya gaar ahaan kuwa booliiska ee gobolka banaadir ayaa waxaay degmadaasi dharkeilnay howlgal ay ka sameeyaen ay ku soo qabteen haweenay jir dil aada u xoogan u geysatay ilmuhuu dhalay seygeeda ciidamada booliiska qaybta galbeed ayaa gacanta kusoo dhigay haweenaydan oo ku eedeysan in ay si arxan darra ah u dishay wiilay eedda uu aheyd oo uu dhalay ninkeeda booliisku wuxuu sheegayaa in dilka uu sababay jir diliyo garaacis xogan oo ay wiilka yar u geysatay haweenayda oo haatan ku xiran saldhigga degmada dharkeley sidoo kale waxa uu talisku intaasi ku sii daray in ciidanka ammaanka ay soo badbaadiyeen gabar wiilka la dhalatay oo iyadana jirkeedu ay hey, ku yaalaan dhaawacyo xoogan saddexio tobanka bisha shanaad sanada labada kun saddex io labaatan abaar ee sideedii fiidnimo ciidanka booliiska qeybta galbeed gaar ahaan saldhigga dharkenley ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney ku eedeysan inay si arxan daraa u disha wiila eedo u aheyd halka gabadhii wiilka la dhalatay booliisku ka badbaadiyey gabadhana ay hey, dhaawacyo badan ku yaalaan waxayna u aheyd eedo abaqabo ayaa lagu yiri war qoraal ah uu kasoo baxay taliska waa taliska booliiska ee gobolka taliska qeybta booliska ee gobolka banaadir ayaa sidoo kale xusay in eedeesanaha la horgeyn doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan eedeesanaha ayaa booliisku gacanta ku hayaa waxaana la waafajin doonaa maxkamadda awooda u leh si cadaaladda loo mariyo ayaa mar kale lagu yiri qoraalka taliska booliska geesta kale boliisku ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda wuxuuna ka cudsaday inay kala shaqeeyaan amniga ayna usoo gudbiyaan xogta ay hayaan muwaadin hadii aad aragto arimaliddi ku ah amniga caasimadda waxaad naga soo wici karaysaan ayuu yihi namberka gaaban f osagaal sagaal hal sida lagu yiri ama lagu soo gabagabeeya qoraalkaasi magaalada muqdisho waxaa maalmihi ugu dambeeyey kusoo badanaya dhacdooyinka argagaxa leh kuwaasi oo markaasi oo ay dad u soo qabqabteen ciidamada ammaanka sida dhacdadan haweynayda ay ku dhishay ilmaha yar ee markaasi u adeegsatay usha lagu xaaqo ama agabka lagu xaaqo guryaha ee usha culus markaasi ku xiran tahay ee iskoobaha soomaalidu ugu yaerto ilaa saddex ama afar xabo taas oo markaasi dhaawacyo daran gaarsiisay ilmahaas yar taasoo keentay inuu markaasi geeriyoodo dhacdadaasi ayaa ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii dhiwaanahan ka dhacayee muqdisho tii ugu dambeysay ee lasoo wariyey iyadoo kole sii horeysay lasoo wariyey aaba caruurtiisii dilay iyo hooyo markaasi ilmaheedai dishay dacadda ayaa loo geystay barakacyaasha puntland waana la cambaareeyey xukuumadda saciid cabdilaahi deni madaxweynaha puntland oo uu durbaan tumeysa doorashada gulayaasha deegaanka puntland ee lagu muransan yahay inay qabsoonto shan iyo labaatanka bishan aynu ku jirnee mey ayaa waxaa soo baxayaa tacadiyo loo geystay dadweynaha jilicsan iyo qoysaska danyarta ah xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu walaac kaga muujiyey xaaladda barakacyaasha puntland ku sugan dhawaaqka barakacyaasha ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka kaga imaanaya ururada siyaasadda oo adeegsanaya mulkiilayaasha iska leh dhulalka ay deggan yihiin barakacayaashu iyadoo oo meelaha qaar ay si qasaba uga qaateen kaararkii oo codbixinta ayaa lagu yiri warmurtiideedka xadgudub iyo gaboodfalo lagula kacay barakacyaashu ayuu xafiisku ku tilmaamay arrintaasi iyaga oo la siman xuquuqda kuwa aan barakacyaasha ahayn sidoo kale daladda ururada bulshada rayidka ee puntland ku mideysan yihiin ee bunza ayaa bayaan ay soo saartay ku tilmaamtay inay ka walacsan tahay xaaladda barakacyaashu waxaanusoo jeedinaynaa daneeyaasha doorashada ururada siyaasadda iyo dowladdu in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan arrintan isla markaana tallaabo deg deg ahi hosle xisaabtana laga qaado ciddii falalka noocaasi ah ay ku caddaato ayay raaciyeen hadalkooda horey ururada siyaasadda ee puntland ayaa qaadacay hannaankan lagu muransan yahay waxaynu ku eedeeyeen xukuumadda madaxweyne saciid deni in loo adeegsaday gargaarkii bani-aadanimo in cadaadis lagu saaro dadkii baahnaa iyo qoysaskii danyarta ah si kasta ay xaaladda noqoto siciidani waxa uu si weyn u riixayaa doorashada dhaceysa deegaanka iyo in muddo karorsiimo hal sano oo dheeraada uu ku darsado ama ilaa io labadii kun afar labaatanka taa markaasi la leeyahay waxa uu markaasi doonayaa in muddo kale uu dheereysto ama doorashadu ku shubto taasi oo markaasi uu doonayo in labadi kun lixiyo labaatanka doorashada soo aadan ee federaalka ama madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu doonayaa in markaasi isagoo awood leh dhagaalaha puntland ku fadhiya mar kale uu tartamo noqdo si uu uga guuleysto isagoo waay arag ka ah dhacdooyinkii hore loogu jibiyey shan iyo tobankii bishii may nabaadiine saaxiibayaal daawadayaal